maalinta qiyaamada ilaa roogsada todoba qof iyo hoos ilaa hergalaasay dheeri ma ilaa ka marye amiir oo caadil ayaa ilaa ka marye kulay hoos ma meel kale hergalay taawiya madis azeta hadin rasuulka sallallahu alayhi wasallam may kale hadii ka aray lama walaal maalinta qiyaam ilaahay ma aray maalinta qiyaam lama qof anila dooday yeeri lama qof la dooday may waaha lan lan shaqo galadi shaqadii ku bay dhidoos ku badaas walaal ay si aridoodi maalinta gaabane la dooday waay may kale ahay lan lan hor eeg gadadi oo hor eeg gadadi maalinta gaam anay la dooday yaa shariifka madisin badis ku batan walaagi afarti sin usa hukum anti hukum may oo qureebay golaha wasiiradu qureebay baarlamaanku qureebay shacabku qureebay askartii usa qoladi koonfur galbeed ee inta gaaji kiliyaayte owlaadi janjeerada ninkiridii ku qaadahayaan qureebay yaa tisinka doorada fadaha digle mirlu haddii oo ka dooratan ana waabasiin liyaabanaba oo ka dooratan ma ka dooranna unun si kale jar ma dooradaan isigman dooratan soomaali ma eraase mar idage allah iga dage mar lama had idage aniba li idage eraas maayna sire ninka daray sirkaal ninka darnay soomaali ma kale eraase dad madi ana ka dhiiye ma igadaalan ku durure maya iyo kudan gadaa yaraas kulay dalkii oo fanaaniinta yaa gordaan oo markii dib ayaa yaa ku dalahay talen ma tii dhaafto ku dhaba galay arday ma tii dad madina dhaafto ku dhaba galana ma chamay garana dhaafay ku dhaba galna ku dhaba galno ma ku qowl wal fadaay ma la ku qowan ma ma isidi ay ninka lagnay oo no taatan atel sin shee oo yaa sin sheegan dadku qur'a ma la buriyo bani aadanka ilaahay hore ka weeli wala gadda karamna bani aadama ilaahay baari ilaahay karamay oo lan oo karam ilaahay in weeldi oo qoomiid ee oo dad jar ee ebiseenaha jare oo wal kasta soo bi jare oo aragta dowladooyinka hore maxamed siyaad baarisay la jareen malaaqadaan inta ku tabeen oo malaaq oo aragta gunqabsatiya lan malaaweyn gobolada ayaa hor surmay ahan lan nibdoona qabsatiya hor surmay nibd malaaqadaan hor surmay nibdoonada hor surmay intuna doornay us aragdeeda in meel jeesini oo go'doolada federaalka nin roog koonfur galbeed nin roog intuna lan galay naas ee nuujay doon sheekadu waa in sharif